gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa daah furay ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinaya sunta ka hortaga faafinta cudurka covid-19 oo si adag u saameeyay caalamka booyada sida sunta looga hortago cudurka faafa ee coronavirus ayaa lagu buufinayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir gaar ahaan wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda waxaan ololahani daahfurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir ololahani ayaa noqon doona mid sii socon doona xilliyada uu bandowga ka jiro magaalada muqdisho si looga hortago caabuqa coronavirus sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka dowladda hoose xamar sidaa uad ogsoonaha waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku haayo waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaana waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan qayb ka mid a yaraynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid a in la isticmaalo disinfectionis amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus annagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada muqdisho wadooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilownay inaan buufino ujeedka buufinteennana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa kaas ognaa dhibaatada nagu hayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ka hortaga covid-19 ee dowladda hoose xamar ayaa ka hadashay dadaalada socda ee looga hortagaya coronavirus inaan dhammaystiri doono magaalada muqdisho oo dhan meel walbo inaan gaari doono suuqyadeedii meelaha ganacsiga oo dhan waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimada gobolka banaadir inay sidaas ula socdaan ee qeyb weyn ay ka qaataan sababtoo ah cudurka covid-19 wuxuu leeyahay ka hortag inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimada gobolka banaadir inaan wax walbo oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo haddii wacyigelin noqon lahayd gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish waxa uu sheegay in maamulkiisa uu labalaabi doono barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya ololaha wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortaga ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka covid-19 adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo covid-19 cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka banaadir iyo dowladda dhexeba xukuumadda waxay qaateen go-aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacnii la buufiyo magaalada booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka banaadir oo lagu soo buuxiyey jermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay way soconaysaa habeenadan insha allahu tacaala inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka covid-19 ayuu socod doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo wacyigelinta bulshada nuur siciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho